tirada dadka barakacayaasha ee kasoo qaxaya dhulka miyiga ah ee soo gaaraya caasimadda muqdisho ayaa si aada u soo kordhaya, taas oo cadaadis ku sii noqonaysa caasimadda muqdisho soomaaliya oo horeba ay ugu yaraayeen kaabayaasha dhaqaale kuna sugan yihiin xaalad ay kaga soo kabanayaan 30 sano oo dalku ku jira xaalad deganaansho la-aan ah. In ka badan 800,000 oo barakacayaal ah ku nool xero barakac oo ku baahsan magaalada Muqdisho, sida lagu sheegay warbixin laga soo saaray xafiiska duqa Muqdisho, dadkaasi barakacayaasha ee ku nool guryaha caashadaha ka samaysan iyagoona haysta daryeel caafimaad ayna yartahay in tayada ay u heli karaan adeegyada aasaasiga ah ay u baahan yihiin, ayaa lagu yiri warbixinta. Dadkan waxaa si xun u haya nafaqo darro baahsan, sida ay sheegtay qaybaha cunnada iyo nafaqada u qaabilsan Soomaaliya. Dadkan ayaa u baahan in ilaa 700 oo goobood oo ku yaalla magaalada Muqdisho, waxayna ku kooban yihiin intooda badan goobaha dadka barakacayaasha ay ku nool yihiin caruur iyo haween, kuwaas oo hal mar maalintii cunno heli kara. Dadka barakacayaasha ayaa haatan la soo gudboonaatay xaalad adag, iyadoona warbixinno toddobaadii la soo dhaafay ay baahiyeen warbaahinta gudaha lagu sheegay in 10 caruur ah ay gaajo ugu dhinteen xeryo barakac oo ku yaalla deegaanada Kaxda, waxaana ku jira dad ka dhintay 2 cunug oo mataana ah oo hooyadood ay ku dhimatay qaraxii ka dhacay bishii hore. Dhibaatada ugu weyn ee haysata barakacayaasha ayaa iyadoo xoogga la saarayo xeryaha ku nool, maadaama intooda badan ay degan yihiin dhul si gaar ah loo leeyahay sanadkii hore oo keliya. 800,000 oo barakacayaal ah ayaa laga soo saaray xeryihii barakaca ay ku jireen. Hadda ayaa waxa ay wajahayaan xaalad dhanka nolosha ah dadkani barakacayaasha ay ku barakacay gudaha magaalada Muqdisho.